ganacsatada magaalada Jowhare ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida uu socdo ganacsiga magaalada Jowhare ee xarunta Hirshabeelle. Warbixinta warkani waxa magaalada Jowhare nooga soo dirtay xaawaladan Daawud. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida uu socdo ganacsiga suuqyada magaalada Jowhare, gaar ahaan kuwa ka ganacsada maciishada qudul daruuriga. Ganacsatadani ayaa waxa ay sheegeen in ganacsiga suuqyada magaalada Jowhare uu ugu fiican yahay maalmaha Sabtida iyo Axadda, maalmaha kalena uu yahay mid iska dhexdhexaad ah, iyagoona sabab uga dhigay in maalmaha Sabtida iyo Axadda ay suuqyada magaalada Jowhare u soo iibtagaan dad ka kala yimaada deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata maciishada qudul daruuriga ah ee suuqyada magaalada Jowhare. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan joogaa magaalada Jowhare. Waxaan dadka ka shaqeeya ganacsiga yaryar sida baastada, bariiska, burka, sida oomada iyo waxyaabaha kaloo shuuduuga oo qaab kamid ah. Marka sidaa darteed ganacsiga hadda waa sida horumaanin, wuxuu leeyahay noocyo fara badan. Marka sidaa darteed kolay waa garnaa, waxna waa ka helnaa marna waa kuusanaya. Ugu asteysan ee dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku yaqaanin waa maalinta Sabtida. Maalinta Sabtidana waxay maalmaha kale ugu fiican tahay. Waxaa laga yimaadaa sida tuulooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ku hareeraysan, waxaa yimaada dad xoolaaliye ah, waxaa yimaada dad kaloo ganacsata oo tuulooyinka oo gobolka ku beegan oo ganacsi ku haya ama magaalada wax ka iibsada. Dadka anagana waxaa wax ka iibsanaa dadka xoolaha keena, dadka badarka magaalada usoo qaada, dadka caanaha keena, dadkaasa wax ka iibsanaa. Waana aad ay noogu fiican tahay, wax fiicanna waa ka helnaa. Ayagana sidoo kale waxay ka yimaadeen tuulooyin badeecad ay qaali ka tahay magaalada. Markay imaadaan waxay arkayeen sheygii qaaliga lagu gadi jiray oo raqiis ah. Marka ayagana intaas ayay faa'iido ku qabaan. Waa gartay anigu waa Idris Mahmud oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ganacsatada ku eg garaan tuulada sidaasoo tahay dadka iyo tuuliyaasha degan oogu sii imaada magaalada Jowhare. Sidaasoo tahay sidigii xadda u soo bixin kasta u fiican yahay maalmaha kale tan waa siiska caadiga. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو محمد طلب عمر. أولا الله سبحانه وتعالى ما تسكر أنا عسيا هدي هدى وأنا سيني هاي ساكي الحمد لله وصبح من سوحا إيماني إذا وحد شهر من مجرته الله سبحانه وتعالى مويد رزقنا الله سبحانه وتعالى أنت أيضا نوصاري ما شاء الله أنا عسيا وبش بش البروخ وحكى عليه سنة مجرته ganacsiga waa mid iska caadi ah, wax sala dacsan haweeraatay ma jirto. Maha ugu ganacsiga fiican waa maalinta Sabtida, maalintaas suuqa baadiya miyigii magaalo meesha kalimaale. Ganacsiga wuxuu naga yimaadaa magaalada Muqdisho, badeec sida tamarta, bariiska iyo habaajiga tonka iyo wixii lama. Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC Jowhare.